bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay go'aanay soo saareen madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaano shir maalmi ugu dambeeyay ka socday bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo bulsha TV mikrofoon kala dhex qaaday ayaa waxa ay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan waxaana yiraahdeen wada hadalka Laascaano waxaan ku leeyahay waxaan leeyahay anigu in wixii wada hadal arrinka lagu dhameeyo TV aad aad mahadsantii haddaan ka hadlo qodobadii shalay ka soo baxay waxgaradkii beelaha dalmahantay ee Laascaano ay kaga hadlayeen in ciidamada qaranka ay ka baxaan deegaanka horta arrinta waxaan u arkaa si qalad ah waayo Laascaano waa Soomaaliland waxa weeyaan taqaan ciidamada qaranka way joogayaan dadna way sugayaan dalku waa dalkeenii waxaan lahay waxa weeyaan ciidanka qaranka meel kasta way joogayaan dadkuna nabadgelyada ka shaqeeya aragtida waxa la dhihi lahaa ciidanka qaranka ka baxdeeda waa arrin aad u xun ciidanka qaranku ha joogaan nabadgelyada ha sugaan waxaan u sheegayaa garaadada iyo odayaasha dhammaantana inay la shaqeeyaan ciidanka qaranka bismillaahi raxmaani raxiim haddii aan ka hadlo 12 qodob ee shalay ay soo saareen odayaashii ka soo jeeda gobolka Sool runtii waxaan odhan karaa 12 qodobba horta wanaagsan way ku jireen laakiin intooda badan markaad aad dib u wada eegto qaar badan baan la qaadan karin sababtoo ah qodobada waxaa ka mid ah aan la qaadan karin in dowladda u cunto mahayd inay yidhaahdaan ciidamada ha ka baxaan gobolka Sool oo wixii ciidan ee u dhashay gobolka Sool inay joogaan wax taas wax noqonaysa waxaan la qaadan karin sababtoo ah ciidanku waa ciidan qaran ciidan beeleed maaha in gobol kasto Soomaaliland oo howl ka jirtana way tagayaan horena way u joogaan imkana way tagayaan taas qodobka lama qaadan karo waxa kale oo aan la qaadan karin qodobka oodhanaya muxuu ahaayey in si ku meel gaara ha loogu wareejiyo muxuu maamulka qabiil ka soo jeeda reerka midhaana waa gif baan odhan karaa sababtoo ah inagu qabiil ma nihin waxa weeye dowlad baynu nahay dowladdaana waddanka ka mas-uula gobol kasta oo Soomaaliland siduu u dhan yahay dabiya dacal dowladda ka mas-uula marka in maanta si qabiilaysan loo hadlo la yiraahdo annaga gobol kayaga muxuu ahay dowladdu maamulka si ku meel gaar ah u gaadhay ha u haysato oo xilka ayn ugu wareejiso qodobka lama qaadan karo waxa kale ku dareen inay yiraahdeen waxa soo hoyday gurmadka ka imanaya meelahaas ciidamada meelaha ka imanayana naga warsuga sidan warka ku hayno dee wax yaroo iska qabqablayaale mooyaane ciidan weyno meel ka socdo oo na leeyay Laascaano ba dhinaceeda fadhiya taasina ma jirto way jirtaa yaan dhawaan yaroo ciidan ah oo dowladda muxuu ahay Puntland ka yimi oo BSF ah oo yidhi waa nala soo qalday kuwiina way naga wareejinay marka waxaan odhan karaa odayaasha arrimaha ay yidhaahdeen maadaama inta qodobada ugu badan ee aanay ahayn wax la qaadan karo dhammaantood la qaadan maayo dowladda waddanka ka mas-uula dowladda u talanaysa wixii wanaagana waa laga yeelayaa wixii aan dowladda iyo dalka Soomaaliland u cutubina laga yeelinaga waafaqsanayn waayo meel walba maamul bay leedahay maamulka ay leedahayna iyo amba dowladdu ba ka talisaan ba maamul kale oo nooc kale ba ka taliya sharciyada caynkaasina ma waafaqsana habka habkan ma garanaysa lagaga taliyo waddanka habka waddanka lagaga taliyo ba sharciga mar walba oo raacaya saasana muhiim 12 qodob ee reelaas aan soo saareen way ku saxsan yihiin mid khaladi kuma jiro waayo horeynu soo marnay inagu haddaynu leeyahay Soomaaliland beelbeelaynu si soo dilay qabaayil beelis ku soo dilay waynu ka heshiinay meeshan waxay sahayaa waa reer Laascaano reer Laascaano ha soo heshiiyaan iyagu ha isku gaari noqdaan keliya ha isku noqdaan waxgaradkooda haldoorkooda kulli inay isu tagaan ay qodobada ay sheegeen inay ka soo saaraan wax dadka reer Sool u cuntamaa inay ka soo saaraan ayaa loo baahan yahay anagu waa taageersanay boqolkiiba boqol baan taageersanay waxaana weyn soo wada marnay innakaa soo wadalaynay jilfili bayna isu leynay iyaguna imika way ku cusub tahay marka hadday iyagu dhibaatadooda soo xalliyaan meelahaas ku soo raacaan arrinka ay soo saaraan odayaashu waa qalad dowladda Soomaaliland maxay ahayd waa la taageerayaa taariikhada waa la muujinayaa yah ciidanka qaranka oo diyaar wax walba hiiliyo hoobo wala la garab taagan yahay waa qalad si arrinkaas qalad baan u aragnaa haddaan ka hadlo raygayga arrimahan la isku hayo xagga Laascaano waxaan leeyahay waa awliya diirkeed Soomaaliland waa awliya diirkeed lama kala maarmayo Soomaaliland ma kala maarmayso salaasigeed lama baahna in Laascaano maanta ay ka hadlaan ay yiraahdaan Soomaaliland ha naga baxdo waana arrin qalada weyn marka waxaan leeyahay Soomaaliland waa waddanka
بلاران سومالان أقانسيا عالم خدونية أديكنا قريب كتير خير لسانو سلاس ليت لسانو نلنكلي لسانو نلنكلي ملها سومالان رنبالة سيد بربرة سومالان رنولا هاي هرقيس سومالان رنولا هاي أمي لميتاي لسانو نا عيدنا كقارن كنا ودوجو هنا سومالان هالك تلا ولا سانو أنت أسو كنا عيدنا شو جا ورئيس سومالان way oo ku dhaw oo ku dhalay ka gursaday hantidooda ay taala marka lama oran karo maanta reer lasaanood kaliigood ayaa tihiin barbarkiina la taagan yahay wax kastood baanti waa la qabanaya sidaa Soomaaliland horumarka looga shaqeynayo horumarkiina ka shaqeeya oo soo saara musharaxi idin tartami lahaa maanta waa maalintii la tartamayay ee doorashada laga qayb galiyay Soomaaliland in badan baad lahaydeen waxbana lama siiyo oo waa hoosna loo dhigaa maanta waxba la idin qabanaya jaaris baad haystaan ka faa'iideysta odayaashu in badan bay soo shaqeynayeen maanta inay arinka ka hadlaan lama filaynin Soomaaliland dhinac ka raaca waa inaad Soomaaliland dhinac ka raacdaan oo wax la qabsataan arinka ka shaqeeyaa بسم الله الرحمن الرحيم انا مقعي ku bilaabaya xamse waxaan ka hadli lahaa dhowr erayo ka tirsan een ku saabsan een xaaladda lasaanood ka taagan laascaanood xaaladda ka tagen horta waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya siduu hadlay waa run waa arin Soomaaliland u yaal waa arin dawladda Soomaaliland u taal intii ka naxay cadawgeedun baa ka naxaya waxa weeye de nasteexaygu waa mid uu ku farxayo magaranaysa kan qodobay soo saareen cuqaash ama ay isku sheegayaan gobolka Sool ma matalan ii sheegayn gobolka Sool wax laga yeelayna maaha dawladda Soomaaliland dawladda Soomaaliland ba intaas oo sanno gacanteeda ku jirtay maamulkeeda marka waxa weeyaan arinkaas wuxuu yaalan waa arin Soomaaliland yeelo umada laascaanoodna waa arin Soomaaliland in magaranaysa fargelinta iyo budlaan iyo wax lamida ayaa ka dambeeyay waxna yaabo noocaas dawladdu ha ku dhabar adeegto ciidamadeedana ku labilaabto amnigeedana has ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed salaam aleykum salaam aleykum waxaanu jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan isku haleyn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidnaato waaw asbuulkii suuf yaa saaxiib wad keenshi samaa ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa